kulanti wacan saaxibayaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee puntland qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a noqonaya asad diyaano oo hogaanka u haya doorashada golaha deegaanka ee puntland xilliga kaba dambeystaah ee la shaacin natiijada doorashooyinka golaha deegaanka puntland oo la shaaciyey mareykanka qatar iyo u k oo ku dhawaaqay qorsho cusub oo ka dhanah dowladda xassheekh maxamuud iyo wararkii ugu dambeeyey xaalada dalka ayaan saaxibayaal warkan ku falanqeyn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkeennan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen hoo dhammaystiran aynu ka horeynay asadiyaano ayaa hoggaankuu haya doorashada golaha deegaanka puntland xilli warar kala duwan ee ka soo baxayaan codeynta ka dhacday degmooyinka maamulkaas iyo sida loogu kala horreeyo ururada siyaasade ee puntland ayaana tir ahaan aada u kala horreeya doorashada waxayna u muuqataa in hadda siciidani laga guuleysay marka la fiiriyo qaabka doorashada ee u dhacday waxaa meel gabagabaa maraysaa tirinta codadka doorashada dowladaha hoose ee puntland taasi oo bilaabatay kadib markii ay codeynta soo xirantay lixdii fiidnimo ee xalay natiijada hordhaca ah ee helsii daaya ayaa waxa ay muujinaysaa in ururada qaarkood aada isugu dhow yihiin codadka gaar ahaan kaah iyo mideeye oo la sheegay inay yihiin labada urur siyaasadeed ee cododka ugu badan ka helay doorashooyinkii ka dhacay puntland sida ay muujinaan natiijooyinka hordhaca ah ee la helayo gobolka bari oo ah meelaha codadka ugu badan i yaalleen waxaa natiijada hordhaca ah ay muujinayaan in ururka mideeye ee uu hogaamiyo asad diyaano uu yahay ururka helay cododka ugu badan natiijooyinka oo ahayn kuwo rasmi ah ayaa waxay tilmaamayaan in ururka midaaye uu doorashada boosaaso ka helay codadka ilaa afar iyo toban xildhibaan tirada xildhibaanadan uu helay midaaye sida ay muujda natiijooyinka hordhaca ah aya ku dhowaadda kalabar aqlabiyadda golaha degaanka noqoneysa ee degmada boosaaso ururada kah iyo midaaye ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay hogaaminayaan codadka ugu badan ee tuulooyinka hoos yimaada degmada boosaaso sidoo kale ururada ee sincad iyo mustaqbal ayaa ka mid a ururada cododka badan helay wararka wax intaasi ku sii darayaan in gobolka mudug uu hoggaaminayo urur siyaaseedka ka ah oo sicidani uu hogaamiyo wuxuuna helay shan iyo toban xildhibaan codadkooda sida ay muujinayso natiijada hordhaca ah ee codadka la dhiibtay sigastabo marka laga yimaado natiijada hordhaca ah ee ka soo bixaysa doorashada puntland ee dowladaha hoose waxaa la filayaa in e la shaaciyo saacdaha soo aadan natiijada doorashooyinka ee maamulkaasi ka dhacay kadib marka la dhammeeyo tirinta codadka deegaanada qaaro aan weli la dhammaynin sida guddiga doorashooyinka puntland ay shaaciyeen asad diaano ayaa hadda u muuqda in hoggaanka u hayo doorashada golaha deegaanka ee puntland ilaa lixdankii degmo ee la sheegay in doorashada ee ka dhacdayna hadday u muuqato in isagu uu hogaaminayo ururka labaad ee ku soo xigana waa ururka ka ah ee uu hogaamiyo siciid cabdulaahi deni madaxweynaha iminka ee puntland waxayna tani mar kale ay muujineysaa in doorashadii ka dhacday puntland ay tahay mid saameynteeda wadataa siciid dani iyo ndaamkiisana inta badan laga horeeyo oo xisbiga mideeye uu yahay kan ugu saameynta badan ee puntland kaasoo uu hogaamiyo da-yarka siyaasada la hulin waaye ee puntland ku jira ased cismaan cabdulaahi diyaano ku dhawaada afar boqol oo kun oo shacabka puntland ah ayaa codkooda dhiibtay kuwaas oo kala doorinayay ururada siyaasado ee puntland oo ka kooban ilaa toddobo urur inkastoo ay jiraan ururo siyaasadeed oo qaaddacay hanaankan haddana nidaamka siciid cabdulaahi deni taasi uma joojin magaalada ganacsiga ee boosaaso waxaa mewaa meesha ugu weyn ee ay ka socoto doorashada oo isha lagu wadahayay taas oo hadda muujinaysa in siciid deni looga itaal hurnaaday gobolka bari oo asad diyaano uu hogaaminayo labada urur siyaasadeed ee ka ah iyo midaaye ayuu dhex yaallaa loollonka uu weynee doorashadan markala fiiriya ururada kale oo saameyntooda aan badnayn haddaba maxay uga dhigan tahay reer bpuntland doorashadii dhacday maxaase laga yidhi dalka reer bpuntland waxay uga dhigan tahay maalin gaara in afar boqol oo kun oo qof oo reer bpuntlanda ay dooranayaan dadkii maamuli lahaa deegaanadooda waa guul bulsho iyo mid maamul oo aan indhaha laga qarsan karin waxay tani caawinaysaa horumarka deegaanka waxay sahli doontaa isla xisaabtanka waxay dhinaca kale wiiqi doontaa hanaankii duugoobay ee qabaliga ahaa ee ku kabmay dowladnimadii soomaaliya ee labada heer waa heer federaaly heer dowlad goboleed inta badan siyaasiyiinta ee waaweyn ee ree puntland waa diidan yihiin doorashadan waxay muujinayaan inay ka dhici karto ee ku shubasho qaar waxay qabaanba in halkii hore la joogo oo xisaabtii beeluhu sidii ee ku socoto qaarna waxay ku doodayaan in ururadan ay hal reer yihiin oo aanay sax ahayn in puntland ay hal reera kala doorato doorashadan oo qaar loo qaatan yihiin ma caawin in hanaanka doorashadan hakiyaan shacabkuna markii xilligan oo kale la soo gaaro hoos uma degaan siyaasiyiinta waxay hadda ku qasban yihiin inay doorashadan aqbalaan siciidani ayaa kala kala dooran doonaa waxaa xigi karaa gaar ahaan doorashada madaxtooyada iyo qaabka iyadan udhici doonto taasoo ah midda sida weyn isha loogu hayo beesha caalamku dhankeeda waxaay malaayiin doolar ku bixisay shan iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay in soomaalidu gaarto in madaxda shacabku soo doortaan oo laga gudbo hanaanka qabaliga somalilan ninkastoo iyaduo gooni istaag tahay haddana waxay ahayd meesha qudha ee jamhuuriyaddii soomaaliya ka tirsan ee dadku madaxdooda doortaan tallaabada puntland ay qaadayna waxay beesha caalamka siinaysaa rajo ah in maaligelintoodii ay ku dhowdahay miro dhal oo mustaqbal ka dhow ay dhammaan maamulada ey qaban doonaan doorashooyin qof io coda oo galo deegaana codaynta ka dhacday puntland waxay fariin u tahay dhammaan maamul goboleedyada kale ee ka jiro soomaaliya puntland waxay muujinaysaa waxa ay kaga duwan tahay maamulada dalka inkastoo afaratan sano jirto oo ay leedahay waay aragnimo ka duwan maamulada kale haddana tani waa cashar aan laga boodin oo maamulada kale eh uga baahan yihiin inay qaataan dariiqanna u jiheeyaan dadkooda kaas oo xambaarsan ilbaaxnimo amni iyo isr xisaabtan inta haddaan uga baxo doorashooyinka puntland iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka soo yeeraya guddiga doorashada maamulkaasi markana aan eegno mareykanka iyo sidoo kale qatar iyo u k oo qaadaya tallaabo weyn oo ka dhanah dowladda xasan sheekh maxamuud dowladaha mareykanka ingiriiska iyo qatar ayaa muqdisho ku soo bandhigay heshiis iskaashi horumarineed si ay u daafuraan barnaamijka gargaarka abaaraha iyo adkaysiga oo ay ku baxayso toban dhibic shan milyan oo uu dhaqan gelayo barnaamijka dhisidda adkaysiga bulshooyinka soomaaliyeed iskaashigan saddex geesoodka ah ayaa lagu sheegay in uu xoojinayo maalgashiya ka hortagga macluusha iyo dhisida adkeysiga ee ay horaan u sameeyeen u s ad u k ad iyo sanduuqa horumarinta ee qatar sannadihii akua wuxuuna awood siin doonaa in ay joogtayso bixinta adeegyada nafadbaadinta ah iyadoo la dargelinayo dadaalada soo kabashada ee lix bilood ee soo socotaa sida lagu sheegay qormadan